madaxweynaha turkiga erdogan oo si kulul uga hadlay dhaqanada islaamna caymka ee kasoo yeedhaya wadamada reer yuruba isagoo la hadlaya qaar ka mid a culumada dalkiisa ayaa yidhi kuwa aan raaliga ka ahayn ee sarokaca islaamka waxay weerarayaan diinteena iyagoona u daliinshanaya dhibaatooyinka iyagu abuureenalaa iyo muslimka nacaybka waa aadadaha ugu faa-iidada badan ay adeegsanayaan siyaasiyiinta reer galbeedku si ay uga daboolaan guuldaradooda ujeedada no ugu weyn ee howlaha noocana ee u hogaaminayo madaxweynaha faransiiska macron ayaa ah wuxauu ugu yeeray in lala xisaabtome islaamka iyo muslimiinta ordogan waxa uu islaamka dalkiisaya kuwa dunida ugu baaqay in loo baahan <muchas> yahay inaan la caqbanin islaam lacaynka wuxuuna yidri suurtagal ma aha in midkeen ama wadan kastoo muslim ah inuu oggolaado waxaan xad lahayn weerarada nidaamsan ee dibadda kaga imaanaya iyo kqhararaadka gogol xaarka u ah weerarada gudaha weligoodna ma gelayaan ruux diinteena madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii yidri وحن آمي سنه هين عنوبا يا قوية هنكين يا او اي او اركان اي راتشا دو مادا لولكا يا ان دور دونان اريتا خدر <applause> تربيو رالكا سوم ميديا